السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كرانتي وعانو ونكسيني دي لهانتين بدا وضيال برنامج هنقوني دا وحي نكو ايجي دونا ورر إسا صوت رأي و نغسو غياري ديگان كبينشانقل قمس و لشيغ ايو ان داقا الله هور لحي اي كب اللوذين انتا انان اوكو دا قلين برنامج كي ناسي ايو حوغا ديرا ده و انوها ايو ان شامع قلا دي وريا نور محمد انوها ايان waxaan jeclahay inaan idin ka dabageeyo wararkii ugu dambeeyay ee saacadihii ugu dambeeyay naga soo gaaray dalka Itoobiya waxa la leeyahay deegaanka Humara oo dagaaladii ugu cuslaa ee Tigreega iyo dawladda dhexdhexmaray ay ku dhexmareen aagaasi ay ku dagaalameen ayaa la sheegayaa in haatan si kama dambaysa ay gacanta ugu dhigeen militaryga dalka Itoobiya hore ayay u shaaciyeen inay magaaladani qabsadeen isla markaasina maamulka Tigreega ayaa ka soo daba jawaabay markaasi waxayna sheegeen in magaaladaasi iyagu ay gacanta ku hayaan haday yihiin Tigreega waxay muqaal ka soo duubeen bartamaha magaaladaasi Humara xilligaasi hore ay dawladda federaalku sheegaysay inay qabsatay hayeeshee markii dambe waxa xaqiiqo noqotay in militaryga dalka Itoobiya uu markaasi haystay oo uu qabsaday garoonka diyaaradaha oo istaraatiiji ah magaaladana xoogay u jira si kastaba ha ahaato magaaladan Humara ee dagaalada ugu culusi ku dhexmareen labada dhinac waa magaalo marin muhiim u ah kooxda Tigreega waana irida kaliya ee ay gargaar iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ee dibadda uga baahan karaan ay ka heli karaan dhanka Eritrea xuduuddeedu way ka soo xiran tahay xalayna weyba duqeyeen Asmara Suudaan halka un baa uga bannaanayd halkiina waxaa la sheegayaa haatan war saacad ka hor soo baxay in militariga dalka Itoobiya oo si dhamaystiran u qabsaday waxaa la sheegayaa oo aan indhaheena ku aragnay idinkana shaashada idinka muuqata sawirro bartamaha magaalada Humara ah halkaasi oo calanka Tigreega uu ku buubsanaa oo niman dhalinyaro ah ay saaran yihiin isla markaasina rinji loo qaatay si looga bedelo calankaasi Tigreega ee meesha lagu qoray loona muujiyo in dawladda dhexe ay halkaasi la wareegtay qaybta hoose ee sawirka waxaa ka muuqda calanka Itoobiya oo lagu rinjiyeeyey qaybta sarana haatan shaqada ayaa ku socota waa cadaynta keliya ee dawladda dhexe ku cadaynaysa inay deegaankaasi qabsatay wixii warar ah iska soo tara waan idin la wadaagi doonaa laakiin haatan deegaanka Binshaanguul ayay furimo horle ka bilowdeen waxaana ku dagaalamaya ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale dadka deegaanka waxaad ogeydeen in waqooyiga dalka Itoobiya gaar ahaana gobolka Tigreega maalmihii ugu dambeeyey ama 27 ee lasoo dhaafayba ay dagaalo culusi ku dhex marayeen militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Tigreega dagaaladaasi oo markii dambe ku faafay meelo ka baxsan Itoobiya sida xalay oo la duqeeyay Asmara habeen hore oo iyadana la duqeeyay Bahardaar iyo Gondar hadaba waxay furin kale oo dagaal ka furantay meesha lagu magacaabo Binshaanguul Gumus waxaana la sheegayaa in halkaasi ay isku farasaareen ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka dawlad deegaanka Binshaanguul Gumus waxaan idin soo tabinay saakadii hore warar ku saabsanaa dad shacab ah oo baabuur lagala degay isla markaasina ay laayeen dadkii baabuurtaasi kala degay deegaanka Binshaanguul la ka dhacday dhacdadaasi hadaba waxaa haddana ku xigtay warar badan oo isa soo taraya oo sheegayaba in halkaasi dagaalo ka fool ah ay ka socdaan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya sida saaka la sheegayay dadkan la sheegay in baabuurta lagala degay waxay lagu eedeeyay fallaago la sheegay inay gacan saar la leeyihiin kooxda TPLF dawladduna war ayay ka soo saartay walow dhankeeda TPLF to aysan kaba hadlin si kastaba ahaataba bal aan idin la wadaago warbixintii saaka ee ku saabsanayd dadkaasi shacabka ah ee lagu laayay magaalada deegaanka Binshaanguul Gumus weerarada shacab oo fara badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay deegaanka Binshaanguul xaalga ayaana u muuqda in nabadii ay ka guurtay buuraleyda Itoobiya dad rayida ayaa la dilay kadib weeraro ay rag ubaysani ku qaadeen gobolka Binshaanguul Gumus ee degmada Dhibaata ee aagga gobolka Matakal laamaha amaanka gobolka Binshaanguul Gumus ayaa sheegaya in weerarkani lagu qaaday gaari ay saarayeen dad shacab oo marayay wadada Wambera
wakiilada nabadiidka ee taageeraya kooxda TPLF ayay laamaha ammaanka gobolkaasi ku eedeeyeen dhacdadani. Inkastoo aysan shaacinin tirada dhabta ah, laamaha ammaanku waxay sheegayaan in dad rakaab ah oo saara gaadhihii lagala degay dhammaantoodna lagu laayay hal meel. Gobolkani amxaaradu degto ee deegaanka Binshaanguul ayaa laga soo warinayaa falal amni darro ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaana ku hawlan sidii xal loogu heli lahaa amni xumida halkaasi ka jirta. Ciidamada ka howlgala aaggaasi ayaa sheegaya in weeraro kale ay ka hortageen. Dhacdooyinkani ayaana lagu eedeynayaa kooxaha xidhiidh la leh TPLF oo doonaya in dagaalku uu ku ballaadho guud ahaanba dalka Itoobiya. Haddii ay dhab noqoto eedeymahani, kooxda TPLF ayaa lagu dari doonaa liiska kooxaha argagixisada oo ay iyagu horay dad badan ugu dari jireen. Intaasi haddayn uga soo gudubno warbixintaasi saakaan ka soo tabinay colaadaasi ka taagnay deegaankaasi Binshaanguul, waxayse soo tarayeen warar hor leh. Waxaa la leeyahay way ka dartay hawshuna haatan waxayba u dhaxaysaa militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale dadka deegaanka Binshaanguul gumus. Militariga Itoobiya arrintani wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in dagaaladaasi marka hore ay u dhexeeyeen laba qoomiyadood oo aaggaasi wada degan, islamarkaasina colaade dhex martay kadib markii ay dhexdhexaadin u dhex tageen qoomiyad ka midihi labadii qoomiyadood ee halkaasi ku dagaalamayay ay u aragtay inaysan militarigu dhexdhexaad ahayn, islamarkaasina ay lugta wada marisay militarigii iyo qoomiyadii kale markii horeba uu dagaalku kala dhexeeyey. Binshaanguul gumus waxaa wada dega qoomiyado badan oo mushakala, intooda badanna aan is ogolayn, waxayna kala siman yihiinba guud ahaan dalka Itoobiya oo ah isu keenkeen iyo dadaan isir iyo dhalasho iyo af iyo luuqad iyo dhaqan midnaba aan wadaagin. Waa dadun fara badan oo laysu geegeeyey. Dadkaasi ayay qaybta ugu badan ka yihiin oo maxaanku idhaahdaayey deegaankaasi aad bay u kala duwan yihiin. Si kastay ahaataba, waxaa la sheegay warka militarigu soo saaray markii aynu u eegno in ay colaado u dhexaysay Binshaanguul iyo dadkan kale iyagana lagu magacaabo gumusta, markii militarigu uu soo dhexgalayna halkaasi ay dagaaladii sii ballaadhiyeen gumusta oo militarigii iyo Binshaanguulba ay israaciyeen dagaalo culus halkaasi ay ka dhaceen, maxaanku idhaahdaa maryo dhiig lagu kala furtay. Warkaasi war ka duwan waa ka militarigu soo saaray ayay haddana warbaahinta dalka Itoobiya ka sheegaysaa isku dhacyada aaggaasi laga soo sheegayo. Waxayna leeyihiin dagaaladani waxay u dhexeeyaan dadka deegaanka oo midaysan iyo militariga dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaato, waxaad moodaa Itoobiya in geeska gees ay colaado ka hurayaan. Waxaa la filanayaa in qoomiyado horle iyaguna ay dhankooda ka bilaabi doonaan. Waxaa la leeyahay kooxda Tigreegu iyaguna dhankooda way sii ballaadhinayaan dagaalka oo iyagii xalay duqeeya Asmara iyo Bahardar iyo meelo kale aan la filayo inay ku tuuraan madaafiicdoodii. Yeelkeeda Itoobiya waxay maraysaa allow sahal, waxaana leenahay allow ma sahlo. Marka aan idiin kala dhexbaxo Jaamac Gallad iyo Wariye Nuur Maxamed oo xooga intaasi dheeraad ka ah, inala wadaagi doona qaabka wax u dhaceen, sida meesha xaalkeedu yahay, iyo dagaaladaasi laga soo sheegaya aaggaasi faahfaahintoodaba. Waxaynu ogeyn in dagaalku dhanka Tigreega uu ku wajahan yahay oo dabcan la isrifayo ama gantaal ha laysku tuuro ama dhashiikaha laysku rido ama BKM laysku rido ama AK laysku rido, xitaa bastoolada dil rabaa laysku rido. Dhanka maaragtay meel kale ka bilaabatay Tigree baa iyo xaaladu lagu ogaa. Hadda Binshaanguul bay ka bilaabatay, bal ka waraarin. Bismillaahi raxmaani raxiim, waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, nabadii korkiina ha ahaato. Intaa kadib meelo badan baan ka sugeynaa dagaalka, way dhinacan oromadana waxaan sugeynaa saacadaha inagu soo foole ama maalmaha inagu soo foole in iyadana war weyn oo kale uu kasoo yeedho oo maxaanku idhaahdaayto hadda dadku ayna maaragtay filaynin. Marka meel walba inay maaragtay ay dib waa maxaanku idhaahdaayto waa malax hoosta maaragtay boogo hoosta malax kaga jirto goor kasta buqan karta weye Itoobiya saacad walba meel walba waa boog, boogtaasina marunbay maaragtay qarxi. Marka waxaa bislaatay hadda tii maaragtaayto gumuska boogihii ama baxdimihii Itoobiya wada baxdin
marka maxaa wada baxdina Ethiopia dii baa wada baxdin baxdinow dibid loo mar way dilaa moogta mar hadda waxa dilaacday hore waxa u dilaacay tii tikreega iyo xamaarada Soomaa haddana maantana waxa dilaacday tii maxaan ku yiraahdaa ayto in gumiska iyo halkaas Gurishaangul ha in canfarta iyo oromada iyo maxaan ku yiraahdaa gambeelaaga iyo kuwa kale oo farabadan iyagana way sugeynaa waliba waliba aan jeclahay in oromada ugu soo horreyn doonto sida ay dooniba ha noqotee subaxnimadii hore ee saaka dagaal lagu hoobtay oo dhig badan uu ku daatay oo waliba aad u culus oo maxaan ku yiraahdaa ay to khasaare baani uu ka dhaashay ya ka dhacay deegaanka ka tirsan Gumus meesha la yiraahdo Gumishaangul iyo Gumus Gumusku waa qoomiyad yar oo cawaan oo dadkan qaaqaaban bay ka mid yihiin san jecla oo iyaga iyo kuwaas kale la isku daray muslimka ah Gumishaangul kale yahay marka Gumishaangul Gumus baa la isugu bixiyay kuwaasi marka labadan qoomiyadooda waxa la isugu daray iyaga naftirkooda waa col oo heshiis ma aha een haddana juqraafi ahaan baa la isu raaciyay okay mid waliba waxa hartay inay iskeeda maamul gooniya ay u noqoto qoladan Gumusku laakiin waxa weeyaan inta badan waxa la yiraahdaa maqno qon karaan maratay ismaamul gooniya laakiin Gumishaangul ku noqon karaan say dooni ba noqoto halkaas aad dagaal saaka uu ka dhacay een ilaa laba goobad oo dagaalku ka dhacay laakiin goob baa muhiim ahayd goobti muhiimka ahayd ciidamada militaryga Ethiopia waa laga salka kiciyay gurmad baa u tagay gurmadkiina iyaga iyo gurmadkii iyo kuwii la sii eriyay baa la isla eriyay hadana ku kala tagay oo maxaan ku dhahay ta labaad wixii oo dhanba waa la isku daray markale marka ciidankii militaryga Ethiopia ki gurmadka ahaa iyo ki meesha sii joogayba waxa weeyaan banaanka ka joogan maxaan ku dhahay deegaamadii ay xalayta ku sugnayeen ama halkii ay maartay xalayta saldhigyada ha iyaga barakacyaal hadda rabeen xariir loo soo biyo marka waxay dooniba har noqoto in waa dagaal rasmi ah oo deegaankaasi u muuqda inuu ka bilowday een wasaaradda gaashaandhigga ama militaryga Ethiopia markay ka hadlayna waxay ku sheegeen dagaalku inuu ku bilowday waji iyagu sida ay u sheegayaan aan ahayn oo ah maxaan ku yiraahdaa ayto in qoladan Gumusku ay soo weerareen dad Gumishaangul ah kadibna Gumishaangulkii oo maxaan ku yiraahdaa ayto uu weerar ku socday iyagu ay ka soo gaareen kadib markay ka gaareenna maxaan ku yiraahdaa iyagii lagu soo jeesaday oo Gumishaangulkii iyo militarygii iyo wixii eeriyada joogay oo dhanba ay aan Gumus ahaynba in maxaan ku yiraahdaa cagta la isla mariyay oo la isla didiyay oo hadda ay maartay ay barakacyaal ay isla wada yihiin wixii oo dhanba ya barakacyaal isla wixii oo dhanba de militarygii iyo maxaan ku yiraahdaa ee shacabkii iyo wixii oo dhanba isla kaxeeyeen okay nimankan marka waxa jira oo kale marka warar madax banaan oo sheegaya ama soo baxayo oo muujinaya in dagaalkan bilowday uu yahay mid ay ka dambeeyaan ama abaabulkiisa iyo qorshihiisa ay TPLF ka dambeyso oo ay maxaan ku yiraahdaa iyadu dabada ay ka riixayso hoggaamintiisana ay leedahay taasina yacni hadii ay dhacdo waxa weeyaan waa dharbaaxo kale oo ku dhacday Ethiopia weeyaan marka meel kasta oo Ethiopia ka mid ah waa inay gubataa go'aanka tikreega way aad baa maasan tahay jaamac warar baa soo baxay sheegaya in kooxdan ama ciidamadan lagu magacaabo Gumuska liyu booliska Gumuska in ay TPLF maaragtay gacan weyn ay ka helayaan arrinta balkawr dhaha waa midda hadda aan sheegayno oo haddii warkaasi uu xaqiiqan noqdo yacni waa dharbaaxo ku dhacday ciidanka iyo dowladda Ethiopia sababtoo ah waxaa soo baxaysa in aysan noqonin oo kaliya kuwan ee meelo ka badan gambeelana ay ka qarxi doonto Soomaagara Gumishaangulka hadda Gumus waa Soomaa waxa ay wax ka socdaan Gumishaangulka maamulkooda maxaa lagu eedeynay waa tii uu abi dhigay jiray wallahi sidii Cabdiili baan soo xirxiray madaxweynaha uu ku dhig jiray dhowr goor intay ka yara maaratay is adkeeyeen oo dhahayn anagu waxaan raali kama nahay wakiil wallahi sidii Soomaalida inaan idin soo xiray wakiil madaxweynaha Gumishaangulka meesha laga eriyay mid kale la keenay ha weli marka waa qolo yar iska madax adag oo maxaan ku yiraahdaa ayto in meeshan laga qodo maxaan ku yiraahdaa ayto biyaxdaanka laga qodana waa deegaankooda ha waa Gumishaangulka weeyaan marka waa halisteeda ay leedahay in ay jiraan rag badan oo ku xidhan halkaasii waana lagu eedeynayay oo dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankaas oo dhanba intii dagaalku una bilaabanin kooxda TPLF baa loo saarinayay kooxda TPLF marka awoodo badan oo ay ku leedahay gudaha dalka Ethiopia soo baxaya
oo meeshii maaragtay ka soo muuqanaya hadii la yahay gumus iyaga ka dambeeya oo ay noqoto xaqiiqo jirta in ay ku lug leeyihiin weerarka saaka lagu qaaday saldhigii ciidanka military ee Ethiopia ee gumus ku yaalay waxay noqonaysaa binishaan gulna inuu ka bilowdo oo tigreey uu ka dambeeyaan gambeelana inuu ka bilowdo oromana inuu ka bilowdo meelo badan oo kale inuu ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka socda deegaanka oromada oo jabhadii maxan ku yidhaahday magaca hadda ay u bixiyeen kale ay wada soomaan garan oo leeyahay iyagana bahashii waa loo een oo tigreey waa ka dambeeyay leeyahay waxay ha waxay dooniba han noqoto tigreegu noon dalkan muddo dheer soo xukumeeyay 72 sano dalka soo xukumeeyeen Ethiopia way xushan yihiin marka si ay isaga goysan ma taqaan weena xushan tahay hey hadii oo xurje tii way dhaxwa ma aha kaas ha waye marka meel laga gooyan lama yaqaan weena xushantay ku dhex jirtaa hey inta marka halka ku sii jeedeen meeshii u badnaayeen iyo gadaalka wada qirxaysa hey marba haday marka baxdina kugu dilaacdo waa dhibaato adduun weeyaan ninka abi ahaan tan iyo maanta muusaalin baan maray hey abi okay abi marka sida hadda wax u socda la arko horey waxaad la soo warantay barnaamijkan kan ka horeeyay in TPLF ay sheegtay weeraradii xalay ka dhacay Bahardar iyo maalinta Gondar sidoo kale waxaad sheegtay inay xitaa ay yireen musawac iyo waxaan beegsanayna casab TPLF waxaad moodaa dardar hor leh ayay wadaa oo wajigan dardar hor lama aha waraabad daalay dirirtiisa loo tagaa baa leh hadda muuqata abi muddo 10 maalmood ku dhawaa dagaal hadda ku jira military oo waxba isu raabin noocii taa ciiliyo booliisyadii deegaamada uu ka haystay 10 maalmood ka badan isagoo hadda dagaal noocaas ku jira inuusan ilaa hadda guul muuqata dagaalka ka gaarin miyeesan fashil ay noqon doonin ma laakiin hadda fashil badan kama laha fiiri waxa markii laga baaraandego ee si fiican loo qorsheeyo ee la fiiriyo khataraha ku xeeran Ethiopia aan wada buqanaysa ee tabcaanka ee maxaan ku yahaydayto kirbaashka waa kirbaash bololay bay noqotay Ethiopia hadda kirbaash bololay ninkii uu ka qaadanayay uu baas yaqaana uu kala hadhi soo ma marka muuna fiirinin inaba halay ka tii wax daraasad aan lagu ma sameeyin dhibaatooyinka ka dhalan karta iyo halista ku xeeran guud ahaan bajiritaanka Ethiopia Ethiopia waxa weeyaan maanta qaab ay u wada jirtaa haba yaraatay ma jirto birta umbeen iskula wada ku faysaa dagaal qoomi ahana ka bilaabmaya haddana wuba socdaaba waxa socdana waa dagaal qoomi weeyaan lagamana fiirsanin si socoshada meel hadda lagaga noqdana lama joogo meel loo si socdana lama joogo tigree way dirirayaan tigree waa in yar oo maxaa isku hilbad dirireysa weeyaan laakiin ciidan hal milyan ah oo mid walba meel laga keeno oo mid dhaawaciisa qaadaya jirin oo hadii loo baahdo iyagu dhabarka iska wada tooganaya oo maxaan ku yiraahdaa inta mid heshiis la uuna ku jirin yuu abi axmed wadaa hadii marka laga adkaado xitaa lacala ay dhacdo maba dhacayse oo laga adkaado nimanka la yiraahdo tigreel laga adkaado military Ethiopia iyaga bartiis kula ku fi okay abi marka waxan marfadeed baa u keenay isleedahay mise waa bool loo qoday oo Eritrea ama Ethiopia waa dhagar waa la dhagray dad kale ay aragtay Eritrea dhagartay ha dagaalkan Eritrea baa bilowtay moogtay dagaalkan hadda ka socda Eritrea Tigray ku socdaahay dawladda Ethiopia kuma dhawaaqina waxa ku dhawaaqday dawladda Eritrea isagoon bilaabanin oo maxaan ku leeyahay koow aan joogin waa tii safaaradda TPLF naxashkii meedkeeda lagu qaadi lahaa ee saaranta marka naf xun baa ku jirtay naftaana waan gowracaynaa oo maxaan ku leeyahay tumaran gowracana iyadii naxashkeeda waa isla xabaalaynaa sabaha garan marka waxaad moodaa Ethiopia bahal loo qoday inay ku dhacday iskama uu safiirinin yaani khibrad ahaan waxaad moodaa in oday maaragtay ruug cadaa ah yaa u fikiray yaa ha yaa godka ku riday min lixdan sano dagaal ku soo jiray khayaano dhan yaqaan lixdan sano dagaal ku soo jiray afwarqi hadda wuxuu moogtay wax galo hadda way ka lixdan sano ni soo dagaalamahay iyo qidda dagaal ugu jiray haa umbu afka oo galay moogtay haa bray hadda qad gubtay in baad moogtay hadda walaalmaa ajib erga haa wey si fudud oo maartay saqiran yaa ayr god loogu riday
kabaxan baa dhahay markaa hadda Eritrean banaanka iska joogay oo markuu arkay inuu mar yar maareeyay isfahankan waxa jira hadda isfahan soo baxayo dadka Tigreega dhexdiisa ah isfahanka Tigreegu hadii uu xoogeysto maxaa weeye maxaan ku yiraahdaa Eritrea Tigree way israacayaan way wuxuu ku khas banaanaya siyaasada fawarqi si uu kursigiisa u sii ilaashado oo wuxuu rabaa intuu nool yahay inuu madaxweyne ahaado way jaamacu ugu dambeeyntii 16,000 oo qof oo Ethiopiana oo qaxootiga ayaa iska xadiriyay gudaha waddanka Suudaan halka lagu qaabilay dabcan telefishinka Al Jazeera maanta uu soo bandhigay warbixintiisa bal saameynta ay yeelan karaan hadii dagaalada socdaan qaxootiga Ethiopianka ee cadaadaas la ka war anigu waxaan arkaa 18 milyan inay qaxayso 15 milyan oo axmaara ah iyo 3 milyan oo tikre ah 18 ka milyan inay xariyaha Suudaan isugu tagay ama loo kala dhiso ama loo wada dhiso 18 ka milyan xariyaha Suudaan bay isugu tagay markii tikreya hadii ha tikreya hadii xitaa laga adkaado waxay ka dhex dagaalamay deegaanka axmaarada habeen nabad looga hordimaayo lagama yaabana nin kasta oo tikre ah iyo naag kasta oo tikre ah iyadoo ka dhex dagaalamaysa deegaanka axmaarada rabtaa inay dhimato oo deegaankeeda ka tagay deegaankeeda ka tagay madan baalkan soo ahaa inta kooda la qabsado axmaarada nabad kuma joogaysa ka yaab intaa intii kii tikre la qabsaday qaarna waxay fuulay buuraha tikreega qaarna buuraha ay fuulay oo halkaas ay dhagaxaanta ka soo dilin dilayn kowdi qaarna deegaanka axmaarada gali dadkan waa dad culoobay dee waa col wada degan weeyaan colkii wada degan nimankan marka tikreega uma qaadanayaan in guuldarro inta dhabar ka saartaan inay ku qancaan niman qaadanaya maaha shalayta waxaa la isu keenay oo maqale iyo magaalooyin kale oo adigraat ay ku jirto iyo la isugu keenay kuwa dabada ku socda kuwa dabada ku socda oo ku curiyaamay dagaalkii 70 iyo maxaan ku dhahay 6-dii ay bilaabeen 1976-kii dagaalkii ay bilaabeen dergiga ay la galeen ilaa iyo xilligaas soo socday ee maxaan ku dhahay ayto markii dambe dalka ay ku qabsadeen dadkii ku curiyaamay yaa soo baxay oo 12,000 oo la rabaa inta dhufaysada la geeyo in la dhaho irbada taab halkaa uu ku jiraa meesha ku dhinta kamarka waa mid walba diyaarad loo keeno kaliyi duqaysa hey su'aal garan markii xaqiiqiyan waxa weeye nimankan waa niman ogol geerida ogol yihiin way ku qanacsan yihiin tikree uu geerida intii la gumaysan lahaa axmaar gumaysan lahaa axmaar hadday heshana ma gumaysanaysa ee way xasuuqaysaa way dhamaynaysaa haa biyo inta loo kariyo balliyo biyo ah yaa lagu dhexdaadin marka intii adduunka lagu cadaabi lahaa aakhira in lagu cadaabay ka doorbidayaan axmaaradana way ka go'an tahay hadiiba ay gaadhaan guushaas laakiin laakiin liska ma gaadhayaan way isku rafanayaan marka 18 milyan hadda waxaa la sii saadaaliyay maxaan ku dhahay to 15 milyan baa la saadaaliyay 12 milyan oo axmaara ah iyo maxaan ku dhahay 3 milyan oo tigre ah 15 milyan inay noqon doonaan qaxooti baa la saadaaliyay ana axmaarada saddex kale aan ku daraya Gondar iyo Gojam ma deganaanayaan iyagu Gondar waa laba gobol oo maxaan ku yiraahdaa ayto waa Koonfurta iyo Waqooyi baan jecelahay waa laba gobol weyn gobolka Gondar labada gobol iyo waliba Gojam iyo deegaamo badan oo kale Tigreegu cagtay marinaya deegaamada dariska la ah oo dhan hal qof ma joogayo ilaa 15 milyan qof baan ku nool saddexda gobol ee dariska la ah waa hagaagaad dad maasan tahay waa yahay daawadayaal intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka kooban ee aan kaga hadlaynay dagaaladaasi maanta la sheegay gelinkii hore inay ka dhaceen deegaanka Bilishaangul Gumus ee gobolka aan idhaahdo ismaamulkaasi dabcan ayna bilaabeen sida la sheegay ciidamada liyu booliska ee qoomiyadda gumuska ee dabcan deegaankaasi ku nool islamarkaasina dagaalkaasi waxa uu dhexmaray iyaga iyo ciidamada militariga waddanka Ethiopia aan ugaan doonaa wixii warar ee kasoo kordhay guud ahaanba xaaladaha cakiran ee waddanka Ethiopia intaan mar kale kulmi doono waa Nuur iyo Jaamac iyo Bahda Bakaalo idin leh nabadgelyo.